degmada Burtinle waxa ay ka mid tahay degmooyinka ku yaala gobolka Mudug waana degmo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan waxana xilligan laga dareemayaa in ay ku soo badanayaan iskuulada ama dugsiyadu ay ka waxbartaan ardayda ku nool degmadaasi Sadiiq Mahdi ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo soo diray munaasabad abaalmarino lagu gudoonsiinayay ardada kaalmaha hore ka galay dugsiga hoose dhexe ee Madiina iyo macadka Ansaru Sunnah oo dhamaantood hoostaga jamciyadda Ansaru Sunnah ayaa waxaa ka qayb galay maamulada iyo macallimiinta dugsiga magaalada Culimaudiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horeyn waxaa halkaasii ka hadlay Sheikh Cabdishakuur Cali Xirsi gudoomiyaha guud ee jamciyadda Ansaru Sunnah iyo sidoo kale Sheikh Khalif Duke waxaana ay ka warbixiyeen ujeedka munaasabadan iyo waxqabadkii culimada Ansaru jamciyadda Ansaru Sunnah sida la socotaanba waxay u taagan tahay dadka nool iyo dadka dhintay inay wax u qabato dadka noolna waxay u qabatay waa ka waxay baraysa dadkii dhintayna markii qabuurihii ay dayacmeen ee meel ay yani in la ilaaysto ee la dega ay gaareen waa arkaysan oo darbiga ballaaran hatta ay hay'adaha waaweyn ee dawladaha isee ku dhisan bay adag tahay ee maamulayaasha isee ku dhisan bay adag tahay jamciyadda Ansaru Sunnah iyadoo kaashanaysa shacabka reer Burtinle aad iyo aad bay u mahadsiin shacabka reer Burtinle garabka ay naga siiyeen hawshii aan ka qabannay qowraha degmada Burtinle muhiimadda ugu weyn oo galabta halkaan u nimidna oo markaa ay una sheegay maamulku ay tahay ardada markaa imtixaanaadkii ku jireen ardada waxa weeyaan maxay dhiri gelintooda ayaa loogu talagalay xaflada tan inoo muuqanaysa ee qiimaha badan ardadii markaa kaalimaha gashay iyo kan kaalimaha galin kuwa kaalimaha galay ee Ilaahay baa maadle ee kuwa kaalimaha galina waxa weeye kaalimaha dambe ayay gali doonaan insha Allah ta'ala qaar kamid ah ardayda ayaa wax laga weydiiyay su'aalo la xiriira diinta waalidiintood iyagoona soo bandhigay heerkooda aqoon ma faa'idatu ilmu an-nahw faa'idatu ilmu an-nahw ma'rifatu sawab al-kalami qadhi li ya'tarasu biha an qadhi fi al-lisan ما غايته؟ غايته على فهم معاني كلام الله وكلام الرسول والموصل إلى خير الدنيا والآخرة. عرف الكلام لغة وسلاحا. الكلام لغة من كتاب وإشارة ووقت ونصب ولسان الحال والسلاح ما جمع قيود أربعة وهي لفظ مركب ومفيد. وي وفقك قد حالك. هي علمك حسابته كسول جوجل برشده waxa gaar ka ah mid kasto xaq la xaqiisa oo dhaxal ah waayay dhaxalka muxuu leeyahay oo arkaan ah dhaxalka muxuu leeyahay oo arkaan ah dhaxalka arkaantiisu waa saddex wakiil dhaxli lahaa iyo ki wax dhaxli lahaa iyo xaq iyo maal kale dhaxli lahaa shuruudda dhaxalka muxuu yahay shuruudda dhaxalka waa maxay meeqa weey shuruudda dhaxalka waa saddex waa in ay xaqiiqowdo dhimashada kii la dhaxli lahaa ama hadii la ku roonyo lagu tuuro si xugmiya midda labaad waxa weeye in ay xaqiiqowdo nolosha kii wax dhaxli lahaa midda saddexaad waxa weeye waxay khaas ku tahay dadka hadii la hor culimada ah waxa weeye waa inuu yaqaanaa dhinaca jeeda ee dhalka iyo meesha ay ku kulmayaan darajada ku kulmayaan gabadhiina Usmaan Axmed oo kamid ah waalidiinta ardayda iyo Khadar Cabdirsaaq gudoomiyihii hore ee degmada Burtinle ayaa waxa ay dhamaantoodba bogaadiyeen ardayda iyo macallimiintooda waxaan maanaya bogaadin u soo jeedinaya ardayda halkan galabta kaalimaha ka gashay mas'uuliyiintii iyo macallimiintii iyo waaridkii soo barbaariyay kuwa aan kaalmaha galin ayagana waxaan leeyahay soo gaara runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa horumarka oo marba marka ka dambeysa oo macadka Ansaru Sunnah iyo xirtiisa ay ku tilaabsanayso waxaan aad iyo aad marka aan ugu faraxsanahay degmadu waxay u baahan tahay waxa weeyaan madaris fara badan oo diinta islaamka lagu bartay shariicada islaamka cilmiguna maadi iyo diini labadaba waa loo bartaa cilmiga maadi ahna waxaa fura iyo aasaas u ah qofka bini'aadamka inuu cilmiga diinta yaqaano Sadiiq Mahdi Usmaan Somali News TV degmada Burtinle